هديبو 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 قربا عايز كردين كرو عندك استيار هلكن وإذا عدوا كل مية مجالات المقدشة كوسو دواد برامج كحق وريسي ويل كيغيو ها إيسو تري اسبتالات مجالات كويالة سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقا تبالان لاميه كو أركاي أبا متايا تربتان ميسا تبالي تايو الله إليه هبا أولا بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبيتال SSH بريمر وارد وابنج كولا سعودو بيسا كو هاي بيلا شاكو دي وضا بدا ديجي سندون تان وحا كامين نقون دونا مدحوينها سومالي حاسا شاك محمودا يا مركي وغو ريسي وحا أو كهالي وارد مالمي ودن بيلا لبيك سنة يرقار هان متك قرحيدا شركة دا إزجار سين تهرمود خوضا بدا سيو كلا برامش كاد كولا جي سندو تان وحا كامين نقون دونا حبناها كلا دوين معارض كمشارحين تبنتلان أي كالسوني دي وحاي كلا لابتين ودي قحلين تقلافات كدورو شوين كبنتلان خوضا بدا سيو خوضا بكلا حبنتي كلا ما نايد برامش كولا جي سندو تان ومر كلا يحق وريسي كلا ما نيحق وريسي marka la kuuna wanaagsan ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya madal ay su'aalo ku weydiineen bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu madaxweynaha markii wariyay soo hadal qaaday weerarada maalmihii u dambeeyay shirkadda isgaarsiinta hormuud ee dhinaca qaraxyada ah la beegsanayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu socdo baaritaan ku aadan sidii sharci loo marsiin lahaa dad arimahaasi lagu toomayo inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhiyo ay weeraraan ay galaan madaxweynaha jamhuuriyadda inay soo galaan oo aniga oo madaxweynaha ee ki khawarijki ugu dambeeyay meel 100 meter ee jirta lagu dilay oo lagu joojiyay oo hadafkoodu ahaa inay madaxweynaha dilaan dalka ay qariiban baarlamaanka Soomaaliya galeen maxkamaday galeen intay galeen maanta xajoonkaas waa qariib waa soo dhamaadeen ma jiraan waa run shirkadda hormuud waa la target gareeyay nimankaana sidoodaba Soomaaliya wixii dan u ahoo dhamay target gareeyaan ama private ahaw ama xukuumad ahaw ama shakhsi siyaasi oo caam ah oo la yaqaan ahaw ama qof businessman ah oo qof kas wanaag ay la dirirsan yihiin waa culka wanaag waa nimankaad shirkadda hormuud shirkad Soomaaliyeed oo sida u tilmaantay intaas oo kuno qows qof oo Soomaaliye qoys Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin adeeg maxuu ahaa nadiif dalka kaantay in hadaf laga dhigto oo adeegii la burburiyo oo dadkii adeegaas u adeegayay maxuu ahaa jidka lagu ugaarsado oo la dilo oo dambi ay leeyahay ayuu jirada cadaawada iyo culka in nimankan qabaanay ka mid tahay waa ka xunahay laga arwaa inaan ku sheego dawladdu kama indhala dad badan u xirxiran arrimahaas oo baaritaan ugu socda dad badan u xirxiran la soo qabtay baaritaan uu ku socdaa oo la baaraya oo la ogaanaya oo maqli doontaan ayadoo la leeyahay qarax xisaas ah oo lala beegsaday injineeradii hormuud ama maxuu ahaa isgaarsiintii taawarkii isgaarsiinta iyo wax la mid ah ayuu maalin maalmaha ka mid ah maxkamadda la hortaagan yahay waad arki doontaan marka waa qof kasta Soomaali oo cadawga u dhibaatay waa ka xunahay shirkadana dadka dhibaatooda ay soo gaartay ka mid ah insha Allah waana laga gudbiyaa waxaan rabaa fursad weyn inaan ka mahadceliyo Hormuud Salaam Foundation sideedana aan ugu rabaa inaan ugu mahadceliyo magaca ummada Soomaaliyeed dadaalka samafalka ee dalka ay ka wadaan oo dabcan hay'ada badanaa jira laakin ayaga hadda caawa Cabdullaahi oo oday oo meesha u taagan yahay waxaan leeyahay foundationkaaga aad iyo aad u mahadsan yahay su'aasha Cabdu kan waa run haddana waa ka dhawaaji sources badan ila badan oo dhaqaale nooga iman karo ayaanu wili dhaqaale nooga iman oo su'aasha oo bankarka uu na weydiiyay kulli isku xiriir waranaga wili waxaan baadi goona laakin haro ina idin sheego bartiisiyaqaan bar uma kortaan haysto oo dadku waaba la yaabeen cashuura waxaan laga rabaa marka la yiraa dadka qaarkiis waxay la tahay haaje qariib ahoo ay la yaabaan ba marka la yiraa meesha lacag laga rabaa mobile money ga lacag laga rabaa xawaalada lacag laga rabaa transaction ka bangi ka dhaxdhaco ayaa lacag laga rabaa telefoonka laga rabaa wax ka soo supermarket ka markaad iibsato maxuu ahaay kiilo tufaaxa ayaa laga rabaa lacag isdaafto oo gacan ka baxdo oo gacan kala gasho oo dawladdu aanay cashuur ku lahayn ma jirto dar 100 milyan joogta hadii ay tahay iyo hadii ay xabad nacnaca iyo koob shaah oo aad cabtay ay tahay dawladdu cashuur ay ku leedahay lacag gacan ka baxday oo gacan kala gashay kasta dawladdu lacag ay ku leedahay waana sidaas sida kaliya ee dawladdu isku maamulaan isku hayaan waa run
taas waa naga maqnay kaas wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay weerarada shirkada isgaarsiinta Hormuud maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho lagu la beegsanay markana xubnaha kala duwan ee mucaaradka siyaasinta Puntland ayaa sheegay kalsoonidii kala laabteen gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland hadaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiiyay xiliban hore saleeban Farax Qaliif oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ee ama santiin taadi oo kulmiye iyo dhageystayaashii sabax waxa way waaxan waxa lagu jiraa waqti xasaasi ah oo xilli doorasho ah marxaladda xulista xildhibaanada lagu jiraa muddo kooban ka dhimantahay shacaynta 31 bisha garaac sadex janeel la shaacay insha Allah kooda bisha xildhibaanada la dhaariyo afka gudoonka la doorto 8 bisha January inaan madaxweynaha la doorto marka horta marxaladdaas lagu jiraa xasaasiga waa run gudiga xalinta khilaafaadka oo ay shaqeynayaan cabasho iyo hadda sheegasho badan way jirtaa shaqana way hayaan waxaan ka rajaynaynaa inay dadhaxaan noqdaan inay dadka wax cadaalad falaan gudiga xalinta khilaafaadku iyagu ma keenaan xildhibaanada xildhibaanada dalaha keensada kaliya waxa iyagu kursiga khilaaf ku jira bay waxay raacaan kursiga saxda ahaa ee beeshu si saxda u soo dooratay bay raacay u maraan oo saaf saxaan marka waxyaalo waaweyn maaha waxaan rajaynayaa in doorashadu socoto halka ku iman si nabadan ay ku dhacdo waye maalmi maalinka dambeeya xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee shirar ay qabanayaan waxyaabo badan ay ka hadlaan ku saleysan doorashooyinka qaabkee u socota iyo saluug ku saabsan arinta sidee loo gudbi karaa salaada farajeen ya jalaalaha inay saam gaaraan waxaanu inuu soo dogo mucaaradka la kulmo musharaxiinta la kulmo kalsooni iskaliyaan si kalsooni ku jirtana u tartamaan waariir oo farsama ahaan waxaanu inuu kalsooni abuur sameeyo wax weyn oo hadda mushkilada ma waa kalsoonida madaxweynaha oo mucaaradka siinaya ee u dhiman maxay tahay isleeda dabcan madaxweynaha iyo musharaxiintuna wada fariistaan waxyaalaha cadeelaha codashada ku jira isleegan si wada jirana u xaliyaan waa gartay madaxweynaha maray uu tanaasulay oo 66 in dib loogu laabto isagoo qorshihiisu ahaa in la aado doorasho ee qof iyo cod ee dadaalna ku soo bixinay sida markaas uu sheegay maxay tahay hadda waxyaabaha ku horgudban ee doorashooyinka ee uu sheegay absolutely waxba kuma horgudban doorashooyinka way socdaan xulista xildhibaanada way socdaan aragtida qabashada way socotaa maanta waxa bilaabatay tactiki waxa dhacay doorashada gudoon ma jirto waxyaabaha ay constantka la qabanayaan waxa rajaynayaa waxyaabaha lagu dul shaqeyn karo tactiki shaqada socota lagu dul shaqeyn karo la fiican karo waa ay day tiraamda waxyaabaha qaybtan waxyaabaha uba baahan bay kalsooni la iska galiyo waa ay gudiga in kalsooni la siiyo iyadana kalsooni inay muujiyaan shaqada ay ku hayaan isimada iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo dhamaan elite Puntland oo dhan garow wada shugaan insha Allah wada hayaa shaqada ay hayaan hadda shaqo laga xugmoogaa ma aha shaqo laga wada warayo marka inta badan hadda xilliga mucaaradka dhaliil iyo kalsooni darro iyo kala jiidasho iyo doorashada iyo way jirtaa xilligan waa sunnaha siyaasadda waay laakiin doorashadu way socotaa si xawliyeena ku socotaa sadan iyo kooda bisha waxa la soo dejinayaa xildhibaanadii kooda bisha la dhaarinayaa sideeda bishana madaxweynaha dooranayaan afarta bisha oo goor ay sideeda bishana gudoonka baarlamaanka dooranayaa waa xubnaha qaar ee mucaaradka ama musharaxiinta sida ay wax u socdaan hadii ay saluug dareemaan sidee loo xalin karaa isleeda technical hadii meelaha saluug ka dareemayaan oo hadii gudiga ay ka dareemaan nus gudigu habraacay saxda ay xildhibaanada u san maray ee waxyaalo la iska xalin karo way gudiga u furan yahay waa la kulmeen waa la kulmaan isnimadii baa jooga gudiga la kulmay raksad xajar kor joogtayna meesha jooga xeelad ugu dul shaqeyn karo la sii karaan wax weyn hadda cabsi meesha karo wana waa jawaab ma garanay absolutely maya shaqo waxa lagu jira campaign waxa loo kala sar campaign gareynaya musharaxiinta madaxweynaha ay wataan waxa lagu jira loolan iyo olole waxa dhamaan meheradaha waxa jaama hoteelada waxa jaama guryaha magaalada waxa lagu jira mashquul u sareeya campaign waxa sidoo jirtana male salaad subax iyo labada habeenimo iyo saddexda habeenimo iyo labada duurnimo isku sida magaalada Suudaanta kaas wuxuu ahaa xiliban hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabo Saleeban Farax Khaliif oo u warramay barnaamijkeena xog wareysi
كنا واحد كسر دوتان حبنتي كلاماني برامج كنا. كون كان آدم جوجا قف كستا كربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو وكلامان. هدي آت كلولاتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقادو دتكو وكلامان. وحي كلونا أحسن قاربا كهانا يه هكسو من دقيست دتكو وكلامان. أنت سوا كفتن وانه مركنا كسر دوتان حبنتي كلامان. وركلامان ما مغلسين. ضب ميجا كنا لو تلا كوا خرينا ياه. أنا قلني دم يا طهان إجا غرسونين. قرنا داف ميسيد هداد إن الله صوده. والد كيدنا هو كودي با يرد لغا قادو ادنا هوشا غوريو ديبكا لو نعيياه دنيا دي لا رعشي واحد مال ودراتو دن قنچا وحار ودماتي وهدي نافير لغا وايو ان يابس كليهد عنتا لو غناخا قيل دان وا لو غوبايي سن كو براني توقت يا كو جيتيو ماركات اد او لبن لابتو مر مرسيه بينيو جيري قيل كدغتاي اكيهيلين دغرتيدا وان كاغا دغيا الا يبالبا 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 لا ويشعل kala yaaciye kala yaaciye waqla waxa kala la yiri ageebo yaba dagayrayo uyaun santahay igaya ise igaya bise warnameo bisli bilaan baad ya ka sheekay anina bilaan bil la siin ka sheekoy hadii aswa walo shaahi kari waayta shopping kale ko sasiyan midowata hooday may midowaay maane yeleere maadur sinya ka raasa malmalalkii afu faan may kalma ka jeey koro walere war waxa kala leeyin hooy nag heer bilad bilashwa hooy bariisiya baas takrisoy war kala maanay gob iyo suudaan aan ugu wareereysayne magaalada muqdisho nimanka qabaarijta ay gobolkooda u dhacay rafashada u dambeysay marayaan waxayna sameeyeen qori hoobay sigista ay qof u soo xambaariyeen dadkii oo salaada subax ku jirana waa ku soo rideen islaam waayela gurigeeda ku dhaxweysay sanaysana waxay soo tuureen ay ku dhimitay kadibna waa ku faaneena waxay dhahayn xamaran xabad ka dhaxridna dad badan aan ku dhameeyney haddii aad u jeedin imminkii meeshay la marayso war maxad u leeyabaysay sawti la yiri neef goor aan geeda kama waabto war horaa waxaa loo yiri ruux hadii la bireeyo la rubsiyo amleyda ruqruqansi madaye rafadkii u dambeeyay ruux jibaadkii miya war kala maani qawaarij oo hadda koor su'aal weydiiyey wuxuu yiri anoon hadalka buunbuunis kelin siina badineynin waxa jira su'aal bilatay oo baahi loo qabay bulshadan maxaa idin ku haray waa isbarateen war kala maanay qawaarid kodkooda biyo ugu galeen shabeelada dhex macuusley howlgal ka fulisay ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen koox shabaaba abwaan guurna waabkii hadda ka hor yiri bar markii la dhaawaco barna ay is dhiiban barna gacanta lagu dhigo barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan ayaga is dhiibiye dhagta dhig ha loo daro war abwaan sin ku baa loo naxariista hadda ka hor waa key yiri waxa la isku dhaarsaday madayna dhiraniyo Soomaali waxu dhimee dhagta dhiga loo dari war kala maane war ma haysane cabashooyinkii maalmahan bajajleedu maamulka gobolka Banaadir ku eedeynayeen ayaa maamulkii gobolku ka jawaabay ma caba karaan canshuurtana waa inay bixiyaan miyay dhahayn oo bajajleedu ma eedeyo biid iyo dacwo ka qabaan canshuurta aan bixin wixii noo lagu qabtay hanala tusamay dhahayn war hadii firig firig dhaaf oo ay tan siyaasi in gadare walere war go'chaad ee gobolka Banaadir ba wada hadlaya miyay la yiri war waligiin kala maane warka waa dhabtay sidaad waalantihiin maamulka gobolka Banaadir waxa yiraahdeen bajajleeda shirkada ganacsiga lacag si sharci darro uga qaadi jiray kuna been abuure jiray maamulka gobolka Banaadir waana soo qabannay sharciigaana la horgeynaya hadda cidii lacagta sharci darrada hore looga qaadayna cadaalada heli doontaa bay yiraahdeen war bal kaalaya shirkada shati haysan sidee bay shacabkeena shilimaad uga qaaday arriyadaha waxaaba hore loo yiri shiiq lugeeyo shilinkeygi fogosha ay akhira way war ma haysana agaasimaha laanta li xad ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsan Puntland xabsiga loo taxabaa la yiri ayay asagara masuq miya lagu eedeeyay war ma federaalka iyo hooyadii federaalka isku haysta agaasimaha war malaha Soomaaliland xiriir la leeyahay lagu tuhmay war madaxweyne dareemay oo mucaaradka kala saftay waraysi si waa
qaran miyuu yiri aryaadaha agaasimaha socdaalka la sheegayo ma muusuq ma suuq oo galo madaxa loo murxiraba ma muusuq ma suuq oo galo madaxa loo murxiraba war kala maanay masuul waa la xiraa sharciina waa la marsiyaa intaas kaliya oo eekada ar aan hel masuula lihiri naftiye waa masuul wiin war kala maanay anigu waxaan la yaabanahay xilligan oo qawaarishta cadawga ah ilaahay dalka intiisa badan ka dulqaaday dadka qabiil qabiil isu dilaya war kala maanay markaas oo kala hankoolka galmudug waxa u dhay jiray shabaab iyo waxay taaganta maanta shacabkii ciidankii shaqaaluhu waa kula shirkoobeen wax kala la sheegay waa sheeka baraley haa waxaaba samayay abdulla nayri meelad ka leedahay murad yaa laga maqna kara meelad ka leedahay murad yaa laga maqna kara warnimi dadka tagabi gabil nis dilayaan sadidi dub oo libaagin heli oo eri gaduudka noreb ka dambana idaag noreb kan sadahay inuu aminki isku hooydi la amanagtay madayo taas waa iska muuqataa waa batii hore loo yiri ummad yahay qabiil kiyo qaranne madu walaba aan isqaadi karino weligood isqabaneyn war kala maanay adinkoo iswareerin waxa la yiri Soomaaliya gudoonkeeda sarow geesinimo qaata garwadeen cadaalada noqdo magac ku guuleysta danihiina gaarka midnimo oga go'aan qaata gobanimadu waa horumarko garab la siiyay u gargaar shacabka bulshada nabada gaarsiya duul haday garaadka sadan gaabin mahayaane gacan siiya qaranimada oo wada jirkii gooba guud ahaan Soomaali weyn goob isku keena intaad gogol u fidistaan bulshada geed isugu yeera war waxa kale la yiri guuleysta guuleysta geeshka yago guuleysta war kale maane warka wabadiseen nimba waxa uu yiri ma ku sheegaa sababta aad qalbi jabka iyo dhaawacyada qalbiga ku soo gaarayaan mar waliba haaba la yiri wuxuu ku jawaabay waa daacadnimadaada iyo aaminada aad qof walba ku aaminto noloshaada markala wuxuu yiri ma ku sheegaa sababta aad isaga jari laadahay caadooyinka xunxun sida beenta qiyaanada xanta daawashada aflaanta xunxun iyo waxyaabaha lamidka haaba la yiri markale wuxuuna yiri wax waliba waxay u baahan yihiin go'aan duceyso rabbi tala saaro go'aan adagna ka gaar dhaqan kasta oo aadan ku qanacsanayn markale wuxuu yiri ma idin sheegaa sababta cabsida iyo walwalka ay weelka kuula tahay haaba la yiri wuxuu ku jawaabay waa xiriirka adiga iyo Allah idin ka dhaxeeya oo yar ama daciifa quraan akhriskaaga waan badnayn iyo istighfaartaada oo yar ee intaasba ku dadaal u yiri markala wuxuu yiri ma sheegaa sababta qalbigaaga aad uga saari laadahay qof bar wuxuu xiriir idin ka dhaxeeyay oo aad xasuusihiisa qayb ka mid ah la nooshahay ha markii la yiri wuxuu yiri sababtu waxay tahay wax waliba aad qofkaas ku xasuusan lahayd ayaa gacmahaaga ku haysta sida sawiradiisa iyo xasuusihiisa haddaad rabto inaad ilowdo iska baabi wax waliba aad ku xasuusan karto markala wuxuu yiri ma sheegaa sababta ka hortaagan inaad wax horumar ah nolosha ka sameeyso ha markii la yiri wuxuu ku jawaabay waxaa tahay qof aanan garanaynin hadafkiisa iyo halka uu socdo taasna waxay ku diideysaa inaad horumar la taaban karo nolosha ka sameeyso hadaf yeesha Soomaaliya ay buu yiri intaas ayuu dambeeyay gudaha barnaamijkii xubureysi way nagaynta Kulmiye, kulmiye, kamaratiro, eh adigu, haisu meyin, kamaras labas.